waaxda canshuuraha dowladda South Africa ayaa saaka ugu waxay xireen goobo ganacsi oo ay lahaayeen ganacsato Soomaaliya oo ku yaala gobolka Limpopo ee dhaacadka ay wadaagaan wadamada Zimbabwe iyo South Africa. Aroornimadii hore ee saakay ayaa ciidamada booliiska gobolka Limpopo ee waddanka South Africa oo ay weheliyeen saraakiil ka socda laanta canshuuraha ee dalkan South Africa waxay baaritaano ka sameeyeen goobaha ganacsatada Soomaalida ee ku leeyihiin gobolka Limpopo. Booliiska ayaa baarayay goobaha ganacsiga Soomaalida ee haysta laysimada ganacsiga ee ka diiwaangashay waddankan South Africa, iyadoo dukaamada aan haysan laga qaadanayay alaabaha ay iibinayaan. Ilaa 3 dukaan ayay xireen isla markaana waxay ka qaateen dhammaan agabkii yaalay goobaha ganacsiga. Mid ka mid ah ganacsatadii la rartay alaabtooda oo la hadlay TV-ga qaranka Soomaalida ayaa sheegay inay ka xun arrinta soo gaartay isla markaana ay faramar yihiin maanta oo aysan waxna haysan. aniga Axmed Ciig Axmed Maxamed Gaawo ku magaca Axmed Jaraanba waxaan joogaa gobolka Limpopo ee South Africa. Haatan waxa halkan ka dhacay waxaan loo maysay kan sababtoo ah waxaan ka jiro ciidamada South Africa ayaa saakan ugu waabirin soo dhermadeen waxa ay noo bilaabeen su'aal aqreed oo ahaa gaasi oo aan u bixinayo dhinaca u bixinayo weyna dabadeed markaa haatan ay leysin waxyaabaha weydiin leysinka dabadeed aan haysanana ay aqbali waayeen. Hadda waxaa maqleen Soomaali badan ani kaligay uma filna baasha waxyaabaha Soomaali badan ee gobolkan ay ka waldhiman tahay Soomaali badan oo dukaamada kaga soo xiray oo wadacwaad ay halkan ku sii wala arkay maanta markii aan tagay police stationka alaabta dhameed oo ganacsiga dukaankan ku ganacsanaya. Haatan waxa aan ku heystaa mayraat male maanta dadan waxaa maqaayad ku cuno amba hotel aan ku seexdaa mayraat dadan ka tago walaalayda Soomaaliyeed mugu wax ii qaban doona lama socdo laakiin insha Allah tacaala hadda wax alaabo haatan maan ay ugu tagtay aba yaraatay xabad nina cateen sinta aba yaraatay ay ugu tagteen malaha marka ganacsatada Soomaalida ee ku nool waddankan South Africa ayaa inta badan waxa ay haysan laysimo ganacsi oo ay ka wataan dowladda South Africa iyadoo ganacsigooda aanan wax canshuur ah laga qaadan. Dhanka kale ganacsada Soomaalida lagu magacaabo Maxamed Ibraahin ayaa kooxo hubeysani waxay ku toogteen xaafadda Khaliija ee dowladka magaalada Cape Town. Burcadda toogatay ganacsadahan ayaa hore u qaatay alaabo yilay dukaanka markii ay toogteen kadib waxaana maanta lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee magaalada Cape Town. Cabdullaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Cape Town, South Africa.